caalamku ay eegayaan ra'iisul wasaaraha dalka Finland oo ah hoggaamiyaha isbahaysiga oo ka kooban dumar kali ah oo hadda muddo sanad ah hoggaaminaysa. Waxaa haweenkaas oo dhan lagu aaminay deganaantooda iyo hoggaanka wanaagsan ay la dagaalamayaan cudurkii COVID-19. Ra'iisul wasaaraha Finland waqti uma hayso hadal maala yacni ah, balse waxay noqonaysaa toddobaadkii ugu horreeyey ay shaqada ku soo laabato kadib markii ay aroos gashay. Basax yar ayay ka qaadatay shaqada kadib markii arooskii la yaabka lahaa ay gashay bishii Agoosto, xilli ay caalamka oo dhan fara ba'aanu ku hayo cudurkii COVID-19. Sanaan waxay barteeday Instagram-ka soo dhigtay sawirro iyada oo xiran dharkii arooska, waxaana wada aqal galeen Marcus Riccone oo horey u ciyaartay uu ahaan jiray muddo dheerna ay saaxiib ahaan jireen. Waxa ay hore asxaabteeda ula wadaagtay sawir iyada oo naasnuujinaysa gabadheeda. Lamaanahan ayaa la arkay iyaga oo isbarbar taagan, gacmahana ay saysta dhoola caddaynayana. Sawiradani waxa baahiyey wareeyaasha wax ka qora siyaasadda iyo kuwa wax ka qora xayisiinta dharka. Waa Hibe Ibrahim, Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.